Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo markan u arkay jaaniskan inuu ku qabsan karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay. Maxay tahay ujeedada kolonyo gaadiid ah oo Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kamarad ka soo duubay kuwaasi oo ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. suurtagal ma tahay inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u daba maraan magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi. warbixinteena ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool. magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland noocyadiisa kala duwan gacanta ku haya. waxaana guud ahaanba gobolkaasi uu ku jiraa gacanta Soomaaliland iyadoo ay ku dadaalayso xukuumadda madaxweyne Muse Bihi Cabdi inay soo afjarto. barnaamijyada muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka socday oo ay dadku ku gadoodsanaayeen dilalka joogtada ah ee halkaasi ka soo noqnoqonaya. Maamul Goboleedka Puntland Soomaaliya oo markan u arkay jaanis muhiim inuu ugu jiro ayaa doonaya inuu ka faa'iideysto gacanta Soomaaliland ka saaro gobolkaasi. waxaana goor dhaweyd muuqaalo laga soo duubay kolonyo gaadiid ah oo ay sheegeen inay ku soo wajahan tahay gobolka Soolhase ahaatee. ciidanka qaranka Soomaaliland oo jooga duleedka magaalada Garoowe halkee ayay ka soo dhaafayaan baa isweydiintu tahay. xukuumadda Soomaaliland ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin daandaansiga uu ka samaynayo gobolka Sool Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. hase ahaatee waxay ku jirtaa diyaar garow xoogan oo lagaga hortegayo cid kasta oo nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland khalkhal gelin karta. ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana ah mid ku filan difaaca xuduudaha iyo sidoo kale gacan ku haynta nabadgelyada guud ahaanba Soomaaliland. barnaamijyada ka soconayay afartii maalmood ee la soo dhaafay gobolka Sool iyo qorshaha kale ee halkaasi laga fulinayay ayaa ah mid qadiyada Soomaaliland ka soo horjeeda. waxaana shacabka reer Soomaaliland waqtigan xaadirka la gudboon inay nabadgelyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda meel uga soo wada jeestaan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري او كو سهلية ان ستحت تشيري وغور ريا اي ارلعك دريسو ان وح خدمة اهلقا قادم دهب شيل هالفضايديها جمالية دي.